guddiga dhowaan madaxweyne muuse biixi u magacaabay kahortagga iyo wacyigelinta cudurka coronaviruska oo ka kooban shan wasiir ayaa maanta qasriga madaxtooyada warbaahinta kula hadlay waxa ay direen fariimo caafimaad oo la xidhiira sidii bulshadu uga hortagi lahayd cudurkaasi aafeeyey dunida sidoo kalena guddigu waxa ay soo saareen amaro iyo amaawir la xidhiidha goobaha waxbarashada guud ahaanba oo la fasixi doono muddo afar toddobaad ah waana hadalladoodii ka mid ahaa wasiirka waxbarashadaan ahay horta waxbarashada goobaha la xidhay kala reebid ma leh ilaa waxay ka soo bilaabayaan malcaamada iyo kuwa barbaarinta caruurta dugsi hoose dhexe sare jaamacad maxad kuwa luqadda lagu barto kuwa kombyuutarka lagu barto meel wax lagu barto xitaa meesha gawaadhida lagu barto meel wax lagu barto oo furnaan kartaa ma jirto laga bilaabo 19 bisha saddexaad oo maalinta khamiista muddo afar toddobaad ayaa xidhnaanaysaa waa kow si anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya markaa waxaan doonayaa macallimiintii heerku doona ha noqdee inaa fursaddan aan uga faa'iidaysto halkan fariin aan uga dira ah macallimiintu inay caruurta berita oo arbacaa iyo maanta kuwa gelinka daba dhigta inay siiyaan casharadii ay soo akhrii lahaayeen muddada afarta toddobaada si aanu waqtigu aanu uga lumin oo ay siiyaan wixii ay kasoo shaqayn lahaayeen shaqo guri iyo waxay soo akhrii lahaayeen kan aan kasoo jeedinaynaa annagoo ah xubnaha guddida qaran ee madaxweynuhu magacaabay u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus oo ah xanuun adduunka oo dhan baymiga saameyn ku leh shirkii horreeyey oo aan maanta galay saaka oo ila hadda aanu ku jirnay waxaanu soo saaray go'aamo la xidhiira si xanuunkaasi looga hortagi lahaa wax looga qaban lahaa go'aamadaasina waxay kala yihiin kow xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaalada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona wasaaradda horumarinta caafimaadka marka loo baahdo waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan maamulka ee gobolka iyo degmada u dhow dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto iskuullada hoyga ah ee boardingka ah xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda waxaa la xidhayaa muddo afar toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha 3 2020 masaajidada waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamiyada iyo muwaadiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo afar toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 19 bisha 3 2020 dhammaan imaamiyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka bulshada waxaa la farayaa inay kusoo weysaysato ama ay kusoo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooda qofkii dareema calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuuda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani isu imaatinka bulshada waxaa lagu wargelinayaa bulshada Soomaaliland in la joojiyo dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka xafladaha casuumadaha aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah iyo marfashada qaadka muddo afar toddobaad oo ka bilaabmaysa 19 bisha 3 2020 maxamed xuseen jaamac iyo xamse darbaani qasriga madaxtooyada telefishinka star